haddii aad tahay qof naxdin badan ama qof waayeel ah fiidiyogan ku diran yahay fadlan ha fiirsan. asxaabta intaan fiidiyowga bilaabin arrin ayaa rabay inaan idin sheego. waxaan ogaaday channelka 97% keliya inay fiirsadaan oona channelka subscribe saarin. arrinkan uma maleynayo wili xateer inay ku dhacday qof Soomaali ah. fiidiyowgan waxaa laga yaabaa in uu ka bato views xataa keeni waayo ilaa 40 subscribe. fadlan iyo cadday walaaltinimadaada channelkana subscribe saar. keliya waxaa igu filan subscribe-kaaga. fadlan adiga fiirsanaya haatan subscribe saar channelka. waad mahadsantahay. sheekadani waxaa noogu soo sheekaysay gabar joogto Turkiga. sheekadana waxay u dhacaysaa sida tan. 2003 waxaan iibsaday guri. gurigaasna wuxuu ahaa guri aad u weyn, qiimihiisuna uu yaryahay. run ahaantii aniga aad ayaa ugu faraxsanaa. maalin anigoo guriga cooskiisa biyo ku shubayo ayaa waxaan arkay nin xiran dharka fundiga ama dhismaha, laakiin ninka wuxuu ahaa mid ay ka muuqato duruuf aad u badan. xoogaad kadib indhaha ayuu kala furay wuuna qoslay. kadib aniga waxaan isdhahay guriga ayuu ku dhisi rabaa, albaabka kaa jaban. farxaddii aan faraxsanaa hal mar waxay isku beddeshay naxdin, sababtoo ah wuxuu sameeyey wax qof bini'aadan uusan samayn karin. hal mar ayaa qoortiisa hoos u soo dhacday, sida xerig camalna qoortiisa way u soo laalaadantay. gacan ayuuna ii haatiyey. aniga shoog ayaa arrinkaas ka qaaday, waana ka baqay run ahaantii. hal mar ayaa indhaha isku qabtay. markaan kala furayna asigii waa waayey, keliya waxaan arkay buruskiisa. habeenkii markaan guriga ku soo laabtay aan jiiftay ayaa waxaa iga tagtay korontadii iga tagtay ayaa cabsi iga haysay. waxaa cabsi kale iisii qabatay shanqar ayaan guriga ka maqlay sida qof soconaya. arrinka naxdinta lahaa wuxuu ahaa meel ayaan hilmaamay guriga markii la dhisayey, meeshaasina alwaax kuma xirin. markaan soo xasuusta aad ayaa u naxay, hurdana way iga soo dhici weysay. gurigana wuxuu ku yaalay meel duur ah, korontadana yow iima soo laabanin. sidaa darteed korontadii markay soo laaban weysay cabsi zaa'id ayaa i gashay. wax yar kadib ayaa waxaa soo daarmay nalkii. sidaasna xoogaa rajo ayaan ku yeeshay, cabsidina waa iga kala yaraatay. laakiin habeenkaas wuxuu ii ahaa habeen aad u naxdin badan. subaxii markii la gaaray ayaa waxaan go'aansaday inaan raadiyo guriga qisadiisa. arrinka naxdinta lah wuxuu ahaa ninkii aan guriga bannaankiisa aan ku arkayey in uu lahaa guriga 1950. 1958 guriga asigoo dhisaya ayaa kula soo duntay meesha saqafka kore. sidaa darteed qoorta ayuu ka jabay. ilaa 2 isbuucna cid u imaado maysan jirin. 2 isbuuc kadib ayaa waxaa imaaday nin guriga, wuxuuna arkay ninkii oo meesha ka soo dhacay, qoortana ka jabay. taariikhdaas markaa maqlay run ahaantii aad ayaa u naxay, sababtoo ah arrinkan qof haddaa u sheegay igama aaminayso. waxaanba go'aansaday in aan ka cabsanin ninka.